horta ay la xasuusiye aniga aabaha ii dhalay dagaaladan buu ku dhintay. Wax kasta oo aan ka qabay ama qof dilay aa uga qabayna kitaabkaas maantana la gudoonsiiyey baa raalugaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin magac walba iyo mansab walba ku joogtaan. Farxad buu maanta ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ama kulankan. Si gooniya bay aniga ahaanteyda farxad iigu samaynaysaa. Kitaabkan maanta hadiyad ahaanta naloo siiyey oo ugu weyn wax la isku hadiyeeyo baa annaga tusaale iyo noo ah dastuur. Ilaahay subxaana watacaala sida wadaadka furayba uu yidhi, ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Allaas ayaa xusidii naga mudan. Beri baa waxaa ahayn col, waxaa ahayn kuwo meelshii looga jeedaba haddii uu dhaawac yahay xitaa la dhiibi jiro. Beri baa waxaa ahayn kuwo la fiirsado oo meeshii taaka u dhiiba taaka laga daba dhigo. Ilaahaygii mahad waxaa iskale noogu bedelay barnaamijkaas inaan walaalo noqono, xaggaan wada joogno. Waxaa ku darsan lahaa waxaa la isku dagaali jiray geelka, waxaa codsan lahaa in kunala dardaarmayaa ninka leelkasaha dhinacu hasha ka lisay maa ninka sacadka dhinaca kalaa ka lisay. Gobolka mudug heshiiye waa Soomaaliya heshiisay. Annaga farxad noo tahay, annaga wanaag noo tahay, annaga qurux noo tahay inay heshiino. Soomaalina way nagu dayanaysaa. Fariin baa Soomaalina u diraynaa ah in sida aa isku annaga macib baana isku keenkeentay. Macib baana isku keen soo qasabtay. Macib baan inta midkan soo qabat kala soo qabatay tiriyeesiiye. Waa wax garashadana soo maaha. Waxaa codsannaa Soomaalina garashadaasi midnimadaas inay nala qaadato. Wixii jiray waa lasoo sheegay guurow, gabay, geeraar, saar intaba. Wax yar baanu ku darsanayaa oo shirib ah oo shirka ku saabsan. Wuxuu oranayaa markii afar walxaato ha ku tal shirkaanabadu uu horyaal shacabkeenu is haybsada shirkaanabadu uu horyaal diinteenu looha garbaxa diinteenu looha garbaxa shirkaanabadu uu horyaal dalkeenu aan hagaajina shirkaanabadu uu horyaal deegaankeenu la hodmiya shirkaanabadu uu horyaal. Markaad baa umahadsantihiin. Waxaan codsanayaa fariinta iyo ballanta maanta la qaaday in laga dhameeyo. Warnimayow, odayaasha hore waxay ka ducaysan jireen ilaahu gunnimo hanagu sallado. Maxay tahay gunnimada ka weyn? Gunnimada ka weyn ay jirta maxay tahay oo qofkii ninkii maanta aroosay ama ninkii aqal dhisa uusan gurigiisa toddobada uga bixi karin. Gunnimada ka weyn ay jirta maxay tahay? Aniga walaalkii iga weyn hal wiil baa isku baxay aniga. Baadiyu ku aroosay, habeenkii koowaad gurigiisu joogay, toddobadii buu hadda ku jiraa. Habeenkii koowaad gurigiisu joogay, habeenkii labaad gurigiisa masaxan cabsi darteed buu la qaxay toomuhu la seexday geedaha. Gunnimada ka weyn oo taas jirta maxay tahay? War nabadda ma laisna qaadanaa? Ma laisna qaadanaa? Ilaahay dhab ha nooga dhigo, Ilaahay ha noo rumeeyo. Amiin, amiin. Wa mahadsantihiin. Ilaahu ku barakeeyo.